wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Jubaland Cabdirashiid Janan ayaa la helay kadib 11 maalmood oo la waayisanaa jaan iyo cirib meel uu dhigay raq iyo ruux. Halkee laga helay Cabdirashiid Janan? Maxaa ku dhacay oo uu la maqnaa 11 maalmood? Hadda xaggee joogaa? Xaaladiisu waa see? Maxay tahay sababta ama arrinta sababta u ah in Cabdirashiid Janan la helo? Su'aalahaas iyo kuwo kaleba si aan jawaabtoodu u helno waxaan la xiriiray wariye Mawlid Galwaaq oo ah wariye arrintani xogogaal u ahaa isla mar ahaantaana bilow ilaa dhammaad la socday, sidoo kalena gobolka Gada ka howlgala, halkaas oo ah halka uu ka soo jeedo Bashiir Janan. Waxaana weydiinayaa su'aalo ku saabsan xaaladda Janan iyo sidii lagu helay iyo arrimo kaleba. Marka hore Mawlid, soo dhowow, bal waxaad warbixin guud naga siisaa Cabdirashiid Janan waxay noogeed in la waayey, sidee lagu helay? Shuku aad baa u mahadsan tahay adiga ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay channelka ku xiranba. Waa salaamaya bacda salaan. Waxaa alxamdulilaahi ah, waxaa nibcaa ilaahay ah in wasiirkii oo badqaba uu dib maaragtay xorriyadiisa u helay. Wasiirku caafimaadkiisu aad buu u fiican yahay, inkastoo uusan weli warbaahinta la hadlin, laakiin xalay saq dhexe ayuu xorriyadiisa helay wasiirku. Waayahay, marka ma la ogaaday meesha ku xirnaa iyo halka lagu hayay? Muddo intaas dheer leegu ku maqnaa, sababta uu ku maqnaa ma la ogaaday Mawlidow? Shukow, sababta uu ku maqnaa waxaa jira dacwado qoladan Jubbaland Axmed Midoobe ay soo gudbiyeen oo wasiirka dambiyo aan maaragtay sax ahayn ay maaragtay u sameeyeen, iyo wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya oo uu wasiirka yahay Barre Ducaale, nin la yiraahdo Aadan Barre Ducaale. Labadaas nin, Aadan Barre Ducaale nin la yiraahdo uu haysto wasaaradda gaashaandhigga Kenya. Marka nimankaasaa iska kaashaday dembi beena loo maaragtay loo sameeyey, waxaana wasiirka qabatay oo uu gacantooda ku jiray qolada nabad sugidda. Kulli baaritaan bay sameeyeen, waxayna ogaadeen in aan wasiirku wax dambi ah lahayn. Sidoo kale waxaa sahlay baa la ysoran karaa in wasiirka si degdeg loo sii daayo rabshado ilaa shalay, ilaa maalintii la xiray ka soconayay xuduudda iyo cabsi badan oo amniga dowladda Kenya soo wajahay. Marka yaa rabshadahaas sameynayay, xuduudda ka sameynayay iyo barnaamijyada? Rabshadahaas waxaa sameynayay sidaanu wada ogsoonahay gobolka Gedo oo wasiirku kasoo jeedo iyo dowladda Kenya xad dheer bay leeyihiin oo maaragtay aad u ballaaran oo ilaa ceel waaq. Adiga isku celcelis 500 oo meelahaas oo kilomitir la dhihi karo. Marka xadkaa dheer bay leeyihiin, dadka xadkaa degan arrintan aad bay uga caroodeen maaragtay wayna ka dhiidhiyeen dibadbaxyaa dhacay. Iskudayo waxaa dhacay in maaragtay dad la qafaasho, waxyaaba badan baa dhacay. Marka xogtaas nabadsugidda Kenya way ka warheshay amniga labada shacab iyo labada dowladoodna in qalqal ku imaan karo haddii la sii hayo Cabdirashiid waa iska cadday. Waayahay, marka haatan Cabdirashiid xaguu ku sugan yahay markii la sii dayay kadib? Xaguu hadda joogaa Cabdirashiid? Hadda oon kula hadlayo wuxuu joogaa gurigiisu joogaa xalay saq dhexe baa la soo celiyo la keenay. Caafimaadkiisu inkastoo uusan warbaahinta la hadlin dadkana u warbixin, wuxuu noo sheegay in caafimaadkiisu uu fiican yahay, xaalkiisu iska degan yahay, xabsi uu ku jiray, nabadsugidda uu u xirnaa, haddana uu gurigiisa joogo. Wax saa u sii weyn oo dhib oo ka muuqdayna ma jiro. Wixii kalena insha allah dib baan warbaahinta kala wadaagi doonaa ama asagaaba kasoo hadli doona oo insha allah haddii eebaha wadala widmo. Tuhunka geli kara muxuu yahay Cabdirashiid Janan oo ah mas-uul Soomaaliyeed wadan kalena in lagu xiro, oo Axmed Midoobe iyo wasiirka gaashaandhigga oo lagu tuhmayo oo kale, hadda maxay kala dhexeeyey? Waxaa jiray horey xanaf u dhex taallay labada dhinac, dhinacyadaas kala dhexaysa Janan? Shukow, sidaan wada ogsoonahay Cabdirashiid Janan waa nin siyaasi ah, waa nin saameyn badan leh,
وانين دينعو وراعو اي اوود بوحدو اي فكر بكو سيادين كرا ان ماركا ان قلودان مامولك احمد مدوبي iyo maareeyta dawladda Kenya waxay ku dadaalayaan in inuu la shaqeeyo maamulka Jubaland si uu garab ugu noqdo Axmed Madobe asaguna arinta waa ka biyo diiday dhowr jeer oo hore in codsi uga yimid maareeyta dawladda Kenya iyo tan Jubaland oo aad moodid inay mataana siyaasadeed yihiin oo aad moodid dawladda Jubaland bayna hoos tagtay dawladda Kenya siyaasad ahaan waa hoos tagtaa baa la oran kara marka Kenya mar walba waxay ku dadaalaysaa dadka awooda in ay istiraado waxay u dhimayaan maamulka Kismaayo inay hoos geyso ama lacag ku hoos geyso ama siyaasada ku hoos geyso marka taas waxay u eegtahay si qasab ah in Axmed Madobe kula shaqeeyo inay uun rabeen way hadda marka Cabdirashiid Janan sida wax xog ah hadii laga helay ma laga yaabaa talo warintan inuu ka hadlo oo kiiskan uu ka hadlo madama dadka Soomaaliyeed aad gool walsanaayeen waa dhici kadaa inuu ka hadlo oo uu soo bandhigo maaragtay inkastoo ay tahay siyaasad maaragtay haddana uu joogo waddankii lagu dhibaateeyay markasta waa dhici kadaa inuu ka hadlo dhibkii loo geystay inkastoo hadda cid looga sheekeeyo oo la yiraahdo dhibkaasaa la ii geystay cid loo calaacalo iyo cid maaragtay qof Soomaaliyeed oo maaragtay dhib la gaarsiiyey cid ka danqanayso iyo cid wax u qabanayso maadaama aysan jirin dowladda laftirkeedana lagu tuhunsanaaba inay qayb ka ahayd barnaamijkan iyo xariga wasiirka waa gartay ugu dambeyntii siideyntiisii ama inuu xorriyadiisii helay Cabdirashiid Janan sidee looga dareemay Jubaland gaar ahaan gobolku uu kasoo jeeday ee Gado dadku seebay u arkeen arrintaas siideyntiisa Gado iyo Jubaland guudba dadka iyo Soomaalida oo idil inta badan dadka Soomaaliyeed way soo dhaweeyeen dadka Soomaaliyeedna waa ku faraxsan yihiin qof walaalkood oo Soomaali ah oo cadow la tagay xorriyadiisii lahaa oo xorriyadiisii helay qof kastaba dee wuu soo dhaweynayaa waaya Cabdirashiid Mawlida ugu dambeyntii wasiir Janan inkastoo san hadda aan ogeyn waxa uu ahaayo ma waxaa jira xilal oo Jubaland ama u hayo ama meel kale wax xil oo mas-uuliyad oo haya miya jira hadda maya sidaan anigu ogahay wax mas-uuliyada wax u qarsoon de Ilaahay baa og laakiin wax mas-uuliyada oo muuqda oo Cabdirashiid hayo waxaan ahayn siyaasiyan tiisa yenu nin siyaasiye yahay dadkana de mas-uul uu ka yahay maahan wax kale oo hayo aan hadda ku ognahay ma jiraan